kulanka wadatashiga qabyo qoraalka sharciga ciribtirka gudniinka gabdhaha waa ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle loo kaashanaysa. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Kiiraan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle xubna ka socday wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu qabtay oo ka qayb galay kulankan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada si looga talageliyo doorka kaga aadan dhammaystirka sharciga ciribtirka gudniinka gabdhaha Soomaaliyeed. Waa ay si wadajir isaga kaashadeen diyaarintiisa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedyada dalka, waxaana ujeedka uu yahay in la helo sharci dhammaystiran si loo horgeeyo baarlamaanka dalka islamarkaana ay u ansixiyaan. Aasha Khaliif Nuur, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo daafurtay kulanka, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka uu xambaarsanyahay kulankan iyo weliba ahmiyadda uu u leeyahay bulshada. Marka la dhahayo gudniinka fircooniga ah, bulshadeena waxaan ognahay 99% inaan ku dhaqanno ama wadanahay gudniinka fircooniga aan dhaqan gelino. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Hirshabeelle waxay leedahay qayb ah dhowrida xuquuqul insaanka ama dhowrida xuquuqda genderka. Waxaan saaraynaa xoogga in aan sameyno wacyigelin bulsho waxyaabaha halista ah sida kufsiga gudniinkan. Hadda aan maanta ka hadlayno, runtii programkan waa program la rabo in la baasgareeyo ama la rabo la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya oo noqdo sharci dhaxalgalaayo. Ma ahan Hirshabeelle keliya, waxaa laga qabtay all state-ka ama state-yada dhammaan ee Soomaaliya ay leedahay waa la soo baasgareeyey. Facebook-kiisa koowaad waxaa lagu dahfuray Jowhar, kan labaadna Beledweyne la keenay, ka badanna way imaanayaan. Waxaan laga qaadayo waa afti lagu dabaqayo sharcigan oo la horgeynayo baarlamaanka. Marka waxaan rabnaa, waxaan aaminsanahay dhammaantiin in caqabad ay nagu wada hayso gudniinka fircooniga ah. Waxaan rabnaa culimaan noo joogto, dad oo waxaa jooga aqoonyahaniin ah, dad ururada bulshada ka mid ah joogo, dad kaamamkiya joogo, dhammaan inta u dhaqdhaqaaqaysay maaragtay xuquuqda dumarka joogaan. Waxaan rabnaa marka in aan isla karkarino, in aan fahanno micnaha uu yahay FGM-ka, in maxaa doorka nooga aadan maxaa la dhahayo xuquuqdan haweenka sidee u ilaalin karnaa. Inaan fiirino gabadha Soomaaliyeed oo maxaa la dhahayay 4 sano markay gaarto waa laguda dhaawaca loo geysana, 8 sano markay gaarto ilaa iyo 15 jirkeeda waxay halis ugu jirtaa kufsi, 15 jir markii la guursado oo lagu qasbo guurkii ilaa ay ka dhalayso waxay ugu jirtaa caqabad inay hesho HIV iyo inay ku dhimato uurkii, because ma xamili karto, diyaarna uma ahan oo mentalitygeeda ama maaragtay physical appearancegeeda ama jirkeedi diyaar uma ahan. Marka waxaasoo dhan annaga dhan haweenkeen waxaana dhibane programka uu noo daahfuran yahay, kan iyo ka badanna waa keenaynaa. Sidoo kale waxaa madasha kulankaasi wadajira uga hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka iyo xubnaha matalaya wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Arrin aad iyo aad muhiim u ah oo loo baahan yahay in mataqaanaa gabdhaheenna gudniinkani oo ahaa arrin soo jireen ah oo dhaqan aad u duugoobay ah oo aan la socon karin, isla markaasna dhibaato badan ku haya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka sharciyadkaasi habraaciisa bilowgu ku jiraa in markii dambena laga dhigo sharci. Waxaa bidca ah, fircooniga ayaa bidca ah, laakiin sunna gudka waa sunnatu rasuulillah sallallahu calayhi wasallam. Marka waxaa la rabaa in la qaato in idinka waxaad qaadateen seminaar, dadka kale inaad ka dhaadhicisaan Beledweyne, inaad iska dhigataan oo yacni wixii aad maqasheen gurigiina aad ku ekaysaan lama rabe, inaad xaafadaha ku baahisiin ayaa la rabaa. 4 xabadood oo muxuu ahay oo Beledweyne. Waxaan ka faa'iidaynaa in mataqaanaa dhibaatooyinka lagu hayo caruurta yaryar, khaasatan gabdhaha ah, in laga joojiyo gudniinka fircooniga. Waa ujeedaa mar haddii la yiri fircoon uusan shareecada Islaamka shaqo ku lahayn, waa caadooyin fog oo mataqaanaa haraadiya in laga sifeeyo dalka Soomaaliya. Aad ugu faraxsanahay. Waxaa laga dhaxlay waxaa ka mid ah in mataqaanaa marka gabdhaha lagu sameeyo dhimasho iyo dhaawac iyo mataqaanaa dhibaatooyin badan, marka ay gabadha la guursado, marka ay dhalayso, jiritaankeeda intay nooshahay, iyo dhaawac xoog leh iyo dhimashaba waa laga dhaxlaa. Waana dhibaato aad in looga hortago u baahan. Gudniinka fircooniga waxaan ognahay inuu dhibaato badan ku hayo Soomaaliya oo dhan.
qaasato waxaan ka hadli karnaa hadda gobolada aan joogno kaleeto in gabdhaha waxay u keenaan dhibaatooyin fara badan dhiigbax uu leeyahay in gabadhii ay dhibaato markay dhalayso ay la kulanto markii ay caadada ku dhacayso inay la kulanto marka waxaasoo kaleeto wacyigelin annaga hadda dhowr sano waa soo wadnay annaga qayb weynaan ka qaadanaynaa insha allah tacaala waana sii hirgelin doonaa in aan ka qayb qaadano kana dhammayno soomaaliyo dhan ama gobolada aan ku noolnahay ama hirshabeelle ama hiiraan qaalid maxamed ismaaciil kacase telefishinka caalamiga soomaali news beledweyn